xildhibaan cabdiqaadir jaamac xaamid oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee somaaliland ayaa waxa uu ka deeriyey xaalad abaareed oo ka jirta buu yidhi deegaanada gobollada bariga ugu baaqi in dadkaasi gargaar deg dega lala soo gaadho runtii xaaladda abaareed haddaha maalmaha way soo taraysaa runtii wati xaalad adag ina soo gashay arrimahaasina waxay u baahan yihiin marka hore inaan wax kaga tala galno ilaa mar walba haddaynu nidhaahdo abaar baa jirta waa mushkiladeeday leedahay hadda togeena weyne biyo halkaa ka maraa waad og tahay marka arrimaha waxaan rabnaa in laga tashado oo hay-adda aafooyinka iyo masuubooyinka qaranku ay arrin ka soo saarto bolos ka yeelato wixii laga yeelan lahaa biyaha meelaheena aynoo maraaya hadda la qabto oo dadka la jaheeyo oo barnaamijka iskaa waxu qabso la soo celiyo oo dadku ay isku tashadaan haddii mar walba abaaru laga sheekeeyo waa dhibaato laakiin abaarta maxaa inooga meeliyaal abaar xun wayna soo martay waynu ka soo duugnay barnaamijyo badan baynu kaga soo baxnay talina hadda waata haddayna hadda meelo badan saameyn hadda ku leh hadda gobolladan silaliyo waata laga cabanaya dadkii xaggan bariga hadda wax way jiraan laakiin maxaa horta inooga sababa inooga meeliyaala taa inaynu ku talagalaa muhiim camo sidoo kalena xildhibaan cabdiqaadir jaamac xaamud ah guddoomiye ku-xigeenka guddida dabagalka ee hantida qaranka ee golaha wakiilada waana wax ka weydiinay guddi ahaan ay dabagaleen kharashaadkii kala duwan ay xukuumaddii hore ee somaaliland ay uruurisay in lagu xoleeyo qoysaskii iyagu ku tabaaloobay abaarihii hore ee dalka soo maray ayaa waxuu yidhi cabdiqaadir jaamac xaamud waxaa tahay guddoomiye ku-xigeenkii guddida ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada u qaabilsanaa xukuumaddii hore madaxweyne siilaanyo guddiga way u saartay kasoo kabashada abaaraha la dhaho dadkii lagu xoolaynayo dhaqaalihii la ururiyey ilaa haddana meel ay ku baxday lama hayo arrinta idinka guddi ahaan dabagasheen aada oo maadsan tahay annagu waxaweeye wixii waa la kala leeyahay waxna waxaweeye fulinta waxna waxaweeye waa wixii sharciga wixii sharciga dee arrintaa marka golihiina hadda fasax buu ku jiraa golahuna markuu fasax ku jiro golo yarbaa iska jiro guddida joogtada la yihahdo golahaasaa wixii arrina laga wareysanayaa laakiin taas waqtigeeda iyo goorteeda marka golaha la firo waa laga wada hadli insha allah dabagal ma ku samaysay waqtigeeda waa dee gaari doontaa kolle waa laisweydiin doonaa waana arrin jirtay waana ogeyn in guddi la sameeyey lacag la ururiyey dee wixii siday u qabsoomeen xitaa waxay ku maqaalaa dadkii lacagtii intii badnayd sidii berigi ay ugu dhawaaqeen may suurtagelin marka in la wareysto laga daba tago dee waa waajib dastuuriya oo na farayaba xildhibaan cabdiqaadir jaamac xaamud oo sidoo kale wax laga weydiiyey sida uu arko salowga ay ka muujiyeen xukuumadda muuse biixi cabdi siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka gobollada bariga ayaa waxau yidhi anig horaanba uga hadlayba boqol goorra waan ka hadlay wax kalena maaha waxa weeye haddana waan sugaynaa madaxweynahana waan iska aragnay waana ka wada hadalnay ilaa madaxweynaha wax ka soo baxaana arrintaa kama hadlayno hadda cabdiraxmaan abdilahi fantastic saab tv hargeysa